tan iyo markii u bilowday dagaalka kadhanka al-shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa furimaha dagaalka ku geeriyooday tilo ciidamo oo ay qeyb ka ahaayeen saraakiil sarsare oo dayar shalay oo ugu dambeysay waxa weerar ka dhacay deegaanka busley ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee sida militariga u tababaran oo magiciisa lagu sheegay liibaan golcad oo la xaqiijiyey dhimashadiisa haddaba qormadan waxaan kudul istaagi doonaa guud ahaanba saraakiisha ciidamada ee dada yar eedhallinyarada ah ee markaasi ku hoobtay furimaha dagaalka islamarkaana guud ahaanba halkaasi noloshooda iyo naftooda ku waay iyo siyaasadda soomaaliya qaabka ay u jihaysantahay iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee soomaaliya iyo waxaan yigi doonaa jihada iyo weliba qaabka ay u socdaan iyo dhallinyarada ku dhimanaysa furimaha hore sida ay markaasi isku yeelan karayaan iyo cidda markaasi ay daacadda ka tahay in soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto oo ay qurxoonaato dalinyarada soomaaliyeed oo intooda badan ku koray ama ku dhashayba colaadaha iyo weliba dagaalka iyo holaaca ka socda dalkooda ayaa waxaa inta badan ay xilligan yihiin kuwo markaasi u muuqda inay ugu hagarbaxayaan inay furimaha hore markaasi ay ku waayaan waxay ugu jecel yihiin dunida oo naftooda ah haddaba waxaan ku bilaabaynaa guud ahaan boqormadan dagaalka ay kula jiraan al-shabaab taniyo markii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu cilaamiyey sanadkii labadi kun iyo labyo labaatankii sanadkii tega ee labadii kun iyo saddex iyo labaatankii wuxuu ahaa kan ay dhinteen taliyyaashii ugu badnaa intii uu socday dagaalka waxaase jiray kuwo furimaha dagaalka a lagu dilay sanadkii kaas ka horreeyey farxaan maxamuud aadan qaroole soddonkii bishii sebtembar ee sanadkii labadii kun iyo lab yo labaatankii waxaa la dilay taliyihii ciidamada booliskah gobolka banaadir sarreeye guuto farxaan maxamuud aadan oo loo yaqaanay farxaan qaroole afhayeenkii hore ee booliiska soomaaliya gaashaanleh sadiiq aadan doodishe ayaa b b c da markaas u xaqiijiyey dhimashada jarnaalka farxaan waxaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada balcad oo soddon kilomitir u jirta magaalada caasimada ee muqdisho dhanka waqooyi qarax ah ka hor ayuu farxaan qaroole ka digay gaarigiisa oo ahaa nooc ah aysan xabadu karin isagoo dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugnaa farxaan qaroole waxa uu ka mid ahaa taliyyaashii hogaaminaya howlgalkii amniga lagu xaqiijinayay e ka socday agagaarka basra waxauu ahaa taliya saameyn badan oo dhimashadiisa ay ka tacsiyadeeyeen qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba madax horaba kolnel abshir shatakaay todobiyo tobankii janawari ee sanadkii tegey elabadii kun iyo sadde iy labaatankii taliyo sare oo ka tirsan ciidamada soomaaliya ayaa lagu dilay weerar ay al-shabaab kusoo qaadeen saldhig milatari oo ku yaala gobolka shabeellada dhexe ee soomaaliya colnel abshir satakay iyo weliba xubno kale oo ka tirsan ciidanka ayaa la dilay markii ay al-shabaab ay soo weerareen xarun milatari oo ku taalay deegaanka xawaadley saldhiga ayaa horay guud ahaan looga qabsaday kooxda hargixsada al-shabaabka bishii oktoobar ee sanadkii ka horeeyey iyadoo dagaalka cusubna uu kusoo beegmay kadib markii dowladda soomaaliya ay sheegtay inay qabsatay magaalada dekeda leh ee ku taala bartamaha soomaaliya ee xara dheere oo ay al-shabaab haysteen muddo aad u dheer kooxda ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay deegaanka xawaadley ee gobolka shabeellada dhexe oo shaio toddobaatan kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan magaalada muqdisho gaashaanle xasan tuure labaatankii bishii janwari ee sanadkii labadii kun iyo saddex iyo labaatankii ayaa weerar ay alshabaab kusoo qaadeen saldhigga ciidamada soomaaliya ee galcad waxay ku dileen shan iyo labaatan askari oo uu ku jiray gaashaanle xasan tuure oo ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada kumandoosta ee danab safaarada mareykanka ee soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ayaa ka taxsiyaday geerida xasan tuure iyagoo sheegay inuu noloshiisa uu u huray soomaaliya iyo dadkeeda safiirkii hore ee dowladda mareykanka u qaabilsanaa soomaaliya larri andre ayaa aabaha dhalay taliya xasan wuxuu ku qaabilay xafiiska safaaradda ee muqdisho casantuure ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee aqoonta ciidan ee durugsan leh ee ay tobabareen dowladda maraykanku geeradiisa kadib waxaa guud ahaan loogu magacdaray xerada ugu weynee ciidamada danab ay ku leeyihiin soomaaliya ee ballidoogle weerarkii lagu dilay ayaa ku bilowday qarax xooggan oo dadka deegaanku ay sheegeen in ay maqleen meel walba oo ay joogeen kadibna waxaa xigayin ciidamada shabaabku ay gudaha u soo galeen xerada wakhtiga weerarkaasi dhacay ayaa ahayd maalmo uun ka hor markii dowladda soomaaliya ay la wareegtay magaalooyinka xaradheere iyo galcad shabaabku waxay haysteen inta badan magaalooyinkan ku hareereysan galcad oo ay guud ahaan tan ugu dhow ay u jirto boqol kilomiter waxaana aaggaasi u ahaa aag guud ahaan khatartiisu ayaad u badan tahay gaashaanleh mukhtaar xassan tifow shahma cabbe gaashaanle shahme cabbe oo ahaa taliyaha guutada shan iyo labaatanaad ee cumar bin khadaab ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay wixii ka dambeeyey weerarkii al-shabaab ee deegaanka cawsweyne oo ku dhow ceel dheer gobolka galguduud bartamaha soomaaliya isla markaana waxaa ilaayi haatan guud ahaan baa taliya shaahme cabbe aann la arkin meydkiisa iyo weliba markaasi noloshiisa midna lama hayo balse waxaa markaasi lagu tirinaya inuu dhintay oo ay dileen kooxaha siyaargeexsada ee shabaabka dhanka kale wuxuu sheegay cadow oo ka tirsan qoyska gaashaanlaha in warar kala duwan ay ka maqleen xogta walaalkiis <muchos> taasoo ay ilaa iyo hadda ku jahwareersan yihiin shahma cabe ayaa hogaaminaya ciidamo gaadiya ilaa iyo laba kun oo askari kuwaasoo ka baxay muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka shabaabka waxaana la geeyey jiiddi hore gaar ahaana bariga gobolka galgaduud iyagoo qabtay deegaanka caws weyne isla markaana halkaasi ay tahay goobta lagu weeraray ciidanka uu watay shahma cabe kadib waxaa weerar ruwaalcelisah oo qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda argixsada ee shabaabka cabdi maxamed sheekh xasan sulnoug abaanduulihii ururka sideed i tobanaad ee kumandooska gorgor ee xooka dalka soomaaliya cabdi maxamed sheekh xasan sulnuug ayaa toddobadii janwari ee sanadkan aas loogu sameeyey magaalada muqdisho isagoo markaasi ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka mudug maalintii kasii horreysay ee lixdii bishii janary aska suulnog waxaa ka qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk ee soomaaliya saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadweyne kale xilliga guud ahaan markaasi la dilay taliyaha wuxuu hogaaminayay howlgallada ka socda gobolka mudug ee dowlada soomaaliya markaas ay kula dagaalameyso kooxda hargeexsada ee shabaabka waxaana markii hore soo gaaray dhaawac uu geeriyooday mar dambe libaan golcad ururka kooxda argeexsada ee shabaabka ayaa saddex iyo labaatanki bishan maarso waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka shabeellada hoose gaar ahaana meel u dhow deegaanka busley saldhigga la weeraray oo la sheegay in ay ku sugnaayeen cutubyo kala duwan oo isugu jiray militariga soomaaliya booliska sida milatariga u tababaran iyo nabad sugida ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dableydu sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga oo magiciisa lagu sheegay diiban golcad ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarka sidoo kale waxaa la sheegay in tira ciidamada kamid a lalayahay weerarka kadib islamarkaana la filayo markaasi in kooxda hargixisada shabaabku ay u qaateen markaasi guud ahaanba maxaabiis ahaan shabaab ayaa sheegtay in ay ku dishay in ka badan toddobiyi konton askari inkasta oo aan la xaqiijin karin sheegashadooda dowladda soomaaliya kama aysan hadlin guud ahaanba arintaasi halka ka dhacday weliba weerarkaasi lagu qaaday ciidamada milatariga ee soomaaliya dagaalka ay dowlada soomaaliya kula jirto kooxda argixisada ee shabaabka ayaa ah mid weli socda iyada oo gaabis laga dareemayo muddooyinkii u dambeeyey kadib markii ay ciidamada dowladdu soo banneeyeen qaar ka mid ah fariisimihii ay ku lahaayeen furimaha dagaalka ee hore arimo kala duwan ayaana markaasi guud ahaanba loo saariyey ama loo maleeyey inay keentay xilligan dibudhaca ku yimid weeraradii lagu waday kooxda argexisada ee shabaabka waxaa dad badan markaasi ay tilmaameen oo xoogaala in dhaqaale ahaan markaasdwlada somaalia xiigan ay sii wadi kari weydeydagaaa lagula jirokooxda shabaabkailamarkaana ay doonyso dwlad in markaleunasato ooaaga si wado agaa inkasta oo ay socdaan markaas bartilmaameedyo kooxdani lagu baacsanayo islamarkaanaa diyaaradaha waduqeeya iyosid kaledagaal toosaa aguaadammaku oganyiin kooxdaasi ay waayaga dhankooda laftooda laga dilaya saraakiil iyo wliba dad markaas magac kuleh oo ay maamuus badan u uh, hayaan iyo welibaad qaar ka mid a mas-uuliyiintooda ugu sarreeya ee dhanka ciidamada ay, ayaa ku dhimanaya furimaha hore e dagaalka balse cidna ma garanayso waana sababta markaasi ay ku kala duwan yihiin ciidamada soomaalida ee markaasi dhimanaya iyo kuwa argigixsada ee dhimanaya kuwa shabaabka ee dhimanaya waxa ay guud ahaan markaasi noqonayaanun dad markaasi dhintay day oo aanan la ogeyn iyaga dhexdooda umbaas garanaya balse ciidamada soomaalidu waa ciidamad la garanayaoo darajooyin leh islamarkaana marka qofkii dhinta ee weyn gud ahaanba banaanka markaas lasoo dhigayo balse dhankooda waxaa ka dhimanaya saraakiil dad markaasi ciidamada hogaaminaya qaar kamid a taliyaashooda ugu sareeya ee ugu saameynta badan balse markaasi cidina warkama hayso oo markaas darajooyin iyo waxba ma xirna guud ahaan waxaa hadaba dowlada soomaaliya ay wadaa duulaan xoogan oo ka dhana kooxdaasi halka wali siyaasada laysku hayo oo fadhiyo kala duwan oo markaasi ila muran ay ka socdaan meelo badan oo kamid a wadanka halka dhalinyaradii soomaaliyeedna furimaha hore ee dagaalka ay isku dhigayaan xabadaha iyo sidoo kale markaasi weerarada cadowga akheerta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgeliyo